يعني 99 عنو جي وحاني ما سمين كرو وحاسي ما سمين كر عنو جي وحد أركي سمرك عنو جودي إني قرب تاجين هنا مر وليبو معلمك إلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعن وناكسن ولا لها قالقة ميل ولبي وقتي والبيكوتة يكو عناتو قفت كل هالليس ولا شيء حبيب عدو وإذن لي ولا لي على السودة وهذا هذا عصب طاي هذا هورنو لجوك تي انت بسودة وقع مفرم بسودة ما انت وحان رباس إذا دعين وان كو أركتي ببرنامج آدي آد مهيمة إن أنك هالله ولو بهاي هاي إن لقى هالله موضوعنا محوك هالله يا مرك موضوعنا محوك هالله يا المها قربها كو هالله محيقو هالله سببت كدن بيسينا المها هالله محيطة هاي سببت مبيئة دا ما دقن كوالدين تا ما إسكول كا ما حد إسليذين وحوكو هلابو آنيغا مركان باريتانا بادن آن سميي وحيابها إيسو بحاي أيان روائنا لو داغو والدين تقربها كنول آذين كان لغا يابي إناد أركتين أس والد وحاد أركتين وحيابو بادن أو آذين كحتا آد قروستين أو دسل هذين يا الله وحاني واجراني سيدي أبدلنا هادابا محاكا كوة المها كما دشتان إني حماذان أما حمانتو كما أبورنا وحا السواب ونقطة عنوغ إنو حماذو أما إيسبدل إسبدل حن أولا إماذو بي أذا مركاسي إيو داقنك إيو وحدتك إيكولا داقمين يعني طبيعيا عنوغاني وناغا ياكو أبورنا مركو دشتي وناغا سي إيو كسو كري والجي على ياسو برباري كسو كري لكن مركريا يا لغا يابا إنو إسبدلي واد إسل هذي محا السوابي عنوغ إنو مركريا أو فرم 0 to 100 عمل أوسان هل مر إسوريجيو أو ملحن وكسو جيستي وحيابها بضن آن أركي وحيته والدينتنا أين كبرارك سنين المها كنو القربها وحي أباهين سبورت يعني قرب قل والد أي أباهين تاسن ووح أني آن أركي أو مقن سيدي سبورت أباهين فور أكسامبل يان سوق آذنين سومالي مركة آن جوغني معلنكا سيدا لولا دقم سومالي ويكدو انتهي سيدا حالكاني لولا دقمو لكن اناغا ما داما دقن كيني سومالي دقن كيني وحوها معلنكا مركا عنو كولو جينايو ودوك سيدا قرآنكا خاصة محال ديجري معلن ماشان اشي شبه اشي سبه انتان كيهين اذا اسكالي وحانا لقوة دا معنيها دا عنو كان سارف تديالي معلنكا لو قدن بايا عنو معلنكا وحو دا حيا سحن معلنكا عنو هدودو معلنكا ساني سانو سميي معلنكا لي وركيس الراعايا معلنكا رسبكتيس اد نوغ بضن aaday inoo gubadad markaan iimaanay qurbihi waxaan wadanaa wali dhaqankii ahaa macallinka respectigiisina leenahay meelaha anaga aan dareensanay markii ilmaheena laga soo galay isbeddelkooda waxay kamid tahay waxaa jiro iskuulaadka cunsirnima jirto oo canugaadi waxa laga yaabaa qalad asiga sameeyay xitaa oo ilmaha labidka ah sameynayaan in lagu weynaysiyo adiga waalid ahaan markii iskuulkii lagaaga soo waco lagu dhaho kaale canugaada waxaan u sameeyay kan u sameeyay aad canugii aad canaanatay maybe waxa laga yaabaa macallinkii inuu caayay oo hadal xun uu macallinkii ku dhahay aad macallin maxaa waxaanaysa macallin ma la caayo wariya macallin waa la respect gareeya meeshi macallinkii iyo sidee ku imaaday canugaan inuu macallinka aflagaadeeyo iyo macallinkii inuu gardar yahay ma laga yaabo isma weydiinayna waxaan qalad ka saarayna ilmaheena taasina aniga ra'yi ahaanteed waa laga saxsayaa sababtoo ah canugaadi barasharka iskuulka ka haystay inaa wareysanay u baahan tahayna balwan maxay ku imaaday inuu macallinka caayo kow inta aadan aadan macallinka difaacin waxaa kow difaacitaan nooga baahan waa ilmaheena inaan canugeena garab istaagno maxaa yeelay wax uu ku dhex jiro adiga mala socotid maalintii oo dhan iskuulka wax ku qabsanaya cunsurinima ah ilmaha ha ka ahaato macalimiinta ha ka ahaato shaqaalaha kaleeta ha ka timaado meeshay doontaba canugaani waxaa haysto biya yani dhibaato inay haysataa laga yaabo adiga aadan la soconin subaxdii asigoo faraxsan ka baxay galabtii markuu soo laabto laga yaabo inaadan wareysanin maxaa dhacay iskuulka maxaa kala soo kulantay midnaba aan aldhihin sax waa dhacda marka haddii aad aragtid canugaada problemkiisa iskuulka macalinka ha garab istaagin please garab istaag canugaaga macalinka weydii canugayga siduu saas ku dhihi karaa teeda kaleeto haddii canugiina qalad lagaaga soo sheego ha la istaagino ha dhihina haa saxda ogtahay xitaa canugaada qaladkaas inuu ka imaan karo laga yaabay iskuulka inuusan ku dhiirigelinin ku dhiiroonin inuu qaladkaasi sameeyey ha dhihin kayga anaaga ogaa waxaasi way ka sawirtoowaan ee macalinkii garabkiisa ha noqonin maxaa leeyahay canugayga waxaa sidaas sidaas inuu sameeyey sidee ku ogaatay macalinka seeka taada kaleeto canugayga waay aad tooshka ugu qabatay maxay tahay macalinka waa inaad tusisaa adiga canugaada inaad garab taagan tahay ma ahan inaad canugaadu arko inaad macalinka keliya aad garab taagan tahay arrinta ah
إن أو مركي معلن يو أرضي إسكو إمادان ووالدين تأي معلن كقرب إستاقا يان ماهن أرين كليا صومالي دا إهيستا بغانا أجانب تنوي إهيستا حتى رواي إذا بغانا لقسمي أركا إلا قصر لقسمي فور إكسامبل مركا آن ودن كان جرمال كان غان كنول نهاي وحاجرت التر نابن هبين لده يعني هبين كوالدينتا ووالدينتا اسكول كتغايان ومعلمينتا والدينتا كل مايان وشير قود هان هوا ذا نقطو لمان والدينتا فصل كعنو قادة ديكتان هوا ذا فليان اما ها نقطو كلي كلي وحان وقود دوانا اجانيبتا وحيتا هاي انا قاها دي عانو قينا قلدنا لو بشيغا على طول اساقا عن بارين تكور استاجنين او حالين وريا معلسان وصمي ساي سيدي سيدان كودا عدي وريا واقل دانتا هاي معلم ابدا ايو معلم كي وحو هذا بأسا قرب كيسا لنو قنايا هل كا ايدادك جرمال كا ايو داد ايو قود دوانينا وحيتا هاي وحي ليهين سيدو عانو قيه ساسكو سميي محي وقود واي يعني 99 عانو قيه وحاني ما سمين كارو waxaasi ma sameyn kara anugay waxaad arkaysaa marka anugoodi inay garab taagan yihiin mar walba macallinki ilaa markaasi ay zaawiyo ku ay ku kuusaan oo markaasi uu soo baxdo waxyaabaha macallinka naftirkiisa uu ku qaldanaa uu qirto macallinka yaa ani naftirkayga meesha saan ka qaldanahay aha saas inuu soo istaago laakiin marka aad macallinka basli aad ar uu ku aragtid inuu macallinka basli aad garab ka siinaysid oo canugii aadan markii xitaa aadan garab siinayn waxyaabaha oo ajaanibta ilmahooda ay ka cawdaan ay ka mid tahay ma ahan kaliya Soomaalida ilmeed inay qabato marka aan arkay waalidiinta oo jarmalka ah markii macallimiinta la kulmaayaan say macallimiintu ugu inda adag yihiin oo canugu ilmahooda u difaacayaan ilmahooda xuquuqdooda ay u difaacayaan markaas waxaan iswaydiin kaalin annaga marka oo ajaanibta markay macallimiinta la kulmaan ayaga kaali macallimiinta xuquuqdooda ma lahayn misaxnu gaad xuquuqdiisa kaali dood waxaad arkaysaa macallimiinta leeb xuquuqdooda doodayeen halka dadkan jarmalka kale tani ay ugu duwan yihiin ay u doodayaan bacanugooda xuquuqdiisa waxyaabo xaq u lahaa una heelin waxyaabaha u baahnaan aan macallimiinta ka dhameystirin anaga laakiin macallimiinta yaa bala tool difaacuna waxa u maleeyna waalidiinta iyo macallimiinta inay dhaleen iskuulka ilmaha meesha noloshooda ku bilowdaan way meesha ay ku bartaan saxa iyo qaladka meesha ay ku bartaan cadawgooda isaaxiibkooda way meesha ay noloshooda dhan ay horumarka ku sameeyso way yani ay hor u socodkooda iyo dib u dhacooda intaba ka dambeeyso marka anugaada hadii uu arko in aadan waalidkiisa uuna u aheyn asaga garabkiisa aan garab galeynin xitaa waxyaabaha uu ku saxan yahay wana ku garab galin marka sidoo aanu gaadi waxyaabaha uu ku qaldan yahay uu kugu sheeganaaya marka wuxuu leeyahay mar walba ani hooyadeeda ama aabaheega ani ima garab istaagayaan aanu gaadi marka wuxuu noqonaya aanu gudaha ebirka ah noqonaya kalsooni aan ka buuxin kalsoonida ilmaha waxay siinaysa awood ay siinaysa awood ay noloshaan adag ay ku wajihi karaan laakiin marka aanu geeyney aanan kalsooni siinin oo noloshaani ku wajihi karo aanan tusinin inaan garab taaganahay marka wuxuu noqonaya aanu daciifa wax walba oo ka hor imaadan uu u jilicsanaanaya sidaasay ugu badan tahay ilmaheena in ay nolosha ka dhacaan ay halaabaan okay gebegebe waxaan ka soo dhigayaa ilmaha qurbaha jooga guud ahaan intay u baahan yihiin support financial ah dhaqaale ahaan in ka badan kumanaan malaayiin jeer ayay waxay u baahan yihiin in aan nafsiyan aan support greyno aan taageerno aan la sheekaysano aan waqti siino aan weydiino waxa uu la kulmo waxa uu ka cawado siduu wax u arkayaa inaan dareensiino inuu shakhsi yahay jiro gurigaani uu ka tirsan yahay uu taladiisa la qaato wuxuu soo jeediyo ay ka mid tahay wuxuu adiga soo jeedisay oo kaleeto inuu dareemo canugaada inaad garab taagan tahay mar walba waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay badana waalidiinteena Soomaaliyeed waxaan u baranay inaanan ween dhaqankeena Soomaali iyo waagi aan ku dhaqneen intaba ay ahayd inaan canuga aan la sheekaysan aan wareysanin oo na saaxiib ka dhigana laakiin waxa u baahanahay halkaani marka la joogo inaan barano inaan canugeena saaxiib la ka dhigano aan wareysano aan dhahno hooyo wax kasto jir ii sheeg aniga mar walba waa ku garab taaganahay inaan waqti siino waxyaabaha uu ka cawanayo aan dhegaysano aan ku sameynin kaliya attack in aanan mar walba aan daleeceen kaliya aan u jeedinin oon dhihin saana tahay kana tahay kana tahay kana tahay aan dhihin laakiin aan dhageysan aan u geena waxyaabaha uu ka cawanaa iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo waxyaabaha uu dareemay waxyaabaha uu sameeyo rabo intaba markaasi waa ogaan kartaa la socodku waa wax ugu muhiimsan
markaan ilmo tarbiyeynayno door muhiim ahna ka qaato wanaaga ilmaheena mustaqbalkooda iyo tan hadaba intaba walaal hadii fiidiyowga markaa ilaa ayalahan soo gaartay aad ayaad u mahadsan tahay waxaan rajaynayaa inaad aad ugu heshay waa walaashiina xabiiba cadow oo idin leh intaan fiidiyo kale to aan kala kulmi doono mar waliba ka kulmi doono meeshaan way dhibaysaa aan kala kulmi doono إن شاء الله يوم من الأيام واسح دونا وحان إذن كتك يا سيداس إيو نبت كليو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته واختي والبيكوتاي هكو عناتو السلام